kulanti wacan oo wanaagsan dhamaantiin ba hadda wadayaal meel kasto aad daafaha caalamka ka joogtaan waxaan idin leenahay kullu caam wa antu bikhayr hadal badan ha lagaba bixsho halkana waxa ku sugan fanaaniinteedii quruxda badnayd xulkii hargeysa oo la isku soo ururiyay oo idin leh anagoo isku duuban ciid mubaarak meel kasto aad joogtaan waxaan barnaamijka caawa intiisa ugu badan heesaha wada tumay ee musicianka laga daba dhacay haatu fiire haatu soo dhowo baan ku leeyahay kalay muusishanada hadalka iskuma wanaagsan oo farahay ka hadlaane haatuf waxa uu ka mid yahay muusishanada da'da yar leh aflaxay ilaa hadda muusigoodana laga daba dhacay ciid wanaagsan baan ku leenahay haatuf ciid caafiya isaga mustafa aad iyo aad u mahadsan tahay waa hagaag goobtani quruxda badan ee aanu ku sugannahay waa laalays hotel aanu yeedho dimasho waa beer baleedhe maxamed axmed bakaal ciro soo dhowow dimasho taladu way iska badan yihiin way badan yihiin haa inta hore waa isaga dhownahay ciid mubaarak baan ku leeyahay adigii xaajigaba haye ilaahay sanadkaas sanadkiisa hayna gaarsiiyo aamiin waxaan si weyn anay xagga ducada ku wanaagsanahay insha allah bash bash iyo barwaaqo waxa ka heesta qaadisa caawereyada iyo laxanka iyo muusigada riyada waxa la tala same laxanka aniga haye muusigana waa hadaf waa gaag codkana daas kula wada shaahid day hawalay matayo xilka qiimeeya
حسا سيدا آنو حسو استويني حالو هيلا حالا دادك هيلا تكول هادا حيركا قالا تعيلا بايستعيل عيساتكو ما بيرا حيركا قالا تعيلا بايستعيل عيساتكو ما بيرا حالا دادك حيلا دول هادا حيركا قالا تعيلا بايستعيل عيساتكو ما بيرا حيركا قالا تعيلا بايستعيل عيساتكو ما بيرا magaalada muqdisho sidoo kale laxanka waxa la walaalkay khaalid kamilow sanaad uu salaamayo haye musgro waa hatif yar hatif baa oo kula wareegay Thank you.
قدر لغو سيهاي شعايل كوهن قوبي وا شعايل كوهن قوبي وا badan ee aad arkeysaan ee waxa maal galiyay Bonfair Collection hamoogaanina nidleenahay aanu yeedo fanaanka laga daba dhacay codkiisa Jamaal Onkad soo dhaw Jamaal Eid wanaagsan kulay walaal sagal Eid wanaagsan walaal ee dhamaantood Antiyay ruuxaan dalbaday kaswaday dooxan calmaday
darale aniga kuleystay waxaan tarjada murkiyay dayac tira markaan ku helay dayac tira markaan ku helay aad baad umahadsantay heestii aad la qiirootay ee aad la ooyday ee waxaan ku dhex aadku ku dhaqaaqday masaabiir ku noqotay teebe ahayd haddii aad wax naga xasuusto tii aan la ooyay mid kale ha qaado ama aad u qaad oo xaaddu masaabiir ku noqotay may xaaddu masaabiir ku noqotay ilaahay nagama dhigtay Dayaha,
Thank you.
اسمعهم بربي لسه ميدو ديغان تلين أم بوغين بشاري لسيمن Mais gourou balan da mais da bambilan da mais gourou huan da mais bilisugan da mais mam para bilis da medo diga telino uma bolim bashari la siman ani ga epi da bilian da ni bilan lahi igu badan da na kama bogan me ilabi imba ida igu man hat me belda u bota igu ta Bidan bilyan dan ni bilan billahi igu badan utana kama bogan Allah ila bi imba hida igu mar Hadme balda u imbogta igu ta Bilan igu nab, abogran igu lad Bukana ugu khoran, siyan bi karim Bana ugu filan bu sayil igu ladan Bahsan iga mudan amman sayabad Bidan tawuhur, bilan ugu mudan Awen kabalatan bilabta wixidan baana ugu filan boosa iligu laadan baxsan iga mudan amman tayabad Gari basar wacan gari bartugan gari xurma badan gari beri xalan gari bala suwan bina amboran laqan na bal marina bin بصر وعن قاري بابتوغا قاري حرم بادا قاري بير حالا قاري بلا سوغا بينا أمبرا لغن نبال مارين هابين أمبيتين إداها ما يبورين بلا نكا ما بيحين بشر نكا ما عبان ديبنا ما يبادين أدان لك بورين إمباحنا لاي أودا أروس كو بيلا بيشانيغا قوان Ida hamai purim bala nakama behin, bashar nakama aba ibna mai badin. Atan la purini bahna lay order, arroz ko bilam bishaniga ko an. Bilani gunab, abogani gulad, bogana ugu kor, siambi karim, bana ugu filan busi ligulad. Bahsani gamudan aman sayabad, bidan tawhor. بلد وغو مودن حبلها بلدان بلد توحيدان بانا وغو فيلان بوسا اللي قولادن بحساني غمودن امان تيبادن دينو كغسو نقونا انو يارو فنان كان شعلي عبدياري صدو والدو ولا شيء سجل مصطفى حسن ادبا كو السلام يا عقلي عيد مبارك ادقيو dadka ka islaam ko dhanba waxaan halkan u taa aad uga salaamayo mar walba aan ka tiginba abwaankayga aadan tala bijama ayaan aad u salaamaya waxaan aad u salaamaya islaamku meel kasta joogan baa xalay ciid mubaarak adigana waxaan ku leeyahay ciid mubaarak dadkayga quruxda badan waxa leeyahay ciid mubaarak ayagana waxa gaagannaguna ciid wanaagsan baan ku leenahay heesta nagala qayb qaadan sidii nagu la ciidays heesta waxa leeyahay abwaan haaji لحن كواح سمي عباس سيرد وأنا جاي بقرضة هذي جاي بقرضة عدك واحد جاك صور دوادا لأن هاي أبوان حاجة ناد من السلامنا وروح قلبي يقال
جعل ما لها تعب كيس اللمي عمدان تشيلي يا نتر من حبك ومدان تشيلي يا نتر من حبك نفت إذا انقاذت له حديت تيل كذب مرن تشأوك سمر انت kusoo dhaweeyo ifra xargeysa inkastoo salaaha aad ugu dambeysay sid gudoomiye aad santaa haslaad ganaax madama dadka ugu dambeysay caaw saasan ku ganaaxnay baa oo dhanba dibi dhigaysaa wad oo qasan ku jiray waxaad jacashay inaad ciidda naga la qayb qaadato aan ciidda horta ciid wanaagsan baan idin leeyahay dhamaantiin ummada muslimiinta ciid mubaarak meel kasto joogan waxaan idin kala qayb qaadanayaa hees هستريدي ذو حلا عبد الرحمن حاجي هيا لحن كيمسك وعبد الفتاح مختار ما شاء الله صدوا انت تنيدا
أنا أقول لك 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 مي
ayaan ku bedeli karaa. soo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan idinku talagalay dabaaldega ciidda barakeysan. Waxaan idin leenahay aniga iyo kooxaha aan jecelahay, iyo xulkii fanaaniinta, iyo xulkii heesaha, iyo weliba xulkii muusiga oo haatuf uu inala joogay caawa haatuf yare. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Suudhadhka quruxda badan aad arkaysaan waa Bonfire Collection. Hoolkani quruxda badan aad arkaysaanna waxa weeyaan Laleys Hotel. anigoo sagal ayaa halka dibi ka daadihinayay Hawraar Media Production. Anagoo isku duuban waxaan idin leenahay kullu caam waantu bikhayr. Isma dhaafno ciidda ciiddeedana bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo. Love you.